daalin jiray xigmado lagu daabacay buugiisa kuwaasoo uu ku yiri waxaan la hadlayaa dumarka iyagoo la qabo sawirada qurxoon soo dhigaya Facebook abaayo weligaa ma aragtay alaab la iibsaday oo dib loo xayeysiinayo waxa kaloo Robert Mugabe laga hayaa weligaa ha guursan haweeney guurdoona oo ilmo wadata waayo lama arag ciyaar hal iyo eber ku bilaabata haddii daanyeerku uu lacag haysan lahaa dumarka oo dhammi duurka ayay ku noolaan lahaayeen oo uga jeedo macnaha lacag darteed wax walba ayay u samayn karaan isagoo ka hadlayay dumarka isqurxiya waxa uu yiri haddii dawladdu ay make-upka mamnuuci lahayd caruur badan ayaa garan waayi lahaa hooyooyinkood in la guursado dhowr hablood ayuu uga hadlay sidan haddii aad rabtid inaad ogaato dhibaatada ay leedahay in la qabo hal xaas dhammaan ka tirtir moobilkaaga heesaha kugu jira kadibna hal xabo ku shubo oo mar walba dhageyso miyaad u haysaa wax xiiso ah haweeneyduna waa sidaas oo kale Robert Mugabe ayaa laga diiwaan geliyay guurku waa wax aad u macaan guriga ayaad soo gashay waxa lagu keenay cunto macaan oo lagu diyaariyay kadibna qoftii cuntada macaan ku keentay oo iyaduna macaan ayaad cuntay Afrika haddaad aragto nin iyo xaaskiisa oo guriga banaankiisa ku fiidsanaya hamoodin inay romantic ama jacayl jilayaan korontada ayaa ka maqan gurigooda ama sunta kaneecada ayay guriga iskaga buufiyeen waxa kaloo Robert Mugabe laga